kulanti wanaagsan da wadayaal ku soo dhawaada wareysi gaar ah oo aanu ka qaadi doono Saamiye Muuse oo hore u ahayd safiirka Soomaaliland ee maxaad qabatay adigu intii aad xilka haysay wallahi runtii intii aan safiirka ahaa dhawaan waxaad ku baahisay bartaada Facebook in aad xilki iska casishay ee hase yeeshee dawladda Soomaaliland waxay soo saartay waraaq xilka qaadis ah sidee war laakiin warqadaasi ay carareysay Facebook waxa jiray xubno kale oo safiira ah oo maxaa la raadaa isku dikreeta aanahayn iyo qaar kale waliba dikreeta madaxweyne aha ma la oran karaa saamiya adiga ku xad gudbay sharciga sidaasi darteed ayaa loo xiray xafiiska wallahi horta runtii lama oran karo oo maxaa la yiri